waxayna siinaya sir maanta aan inaayo waxa weeyaan in laga takhaluso in la doonayay saddex arrimood baa taala diyaarad baa ka soo gacaysay imaaraadka inay qaadatay isaga diyaaradda imaaraadka ka soo gacaysay waxay ahayd inay isaga qaadato kadibna halkii geynaysa sidii Khashoggi loo dilay ninkii loo oran jiray Sacuudiga ahaa in la googooyo ahayd kadibna meel loo diro waa number 1 number 2 waxaa laga shaqeynayay in laga saaro mataarka oo la geeyo hadii taahir gali weydo hotelkaana wixii ku qabsanay oo ku qabsado waa talabaad arrinta saddexaad waxay ahayd ninka la yiraahdo Cabdilaahi Cabdi wuxuu rabay in uu sumeeyo wayna sheekaysanayeen dadka amarka soo siiyay iyo isagu marka waxa in la sumeeyo maanta saaka oo nila hadlayo amarta galabta aan nila hadlayo oo aan joogo maartay magaalada Minneapolis Minnesota ninkuna aad joogtiin in badan geeska Afrika waxa weeyaan waxaan idin sheegayaa ninkii inuu ka takhaluso ahaa oo la yiraahdo Cabdilaahi Cabdi dowladda Jabuuti way xidhay waxaana lagu xidhay waxyaalo kale laakiin waxa ugu culus ee lagu xidhay waxa weeyaan waa arinta Fahad wuxuu hayaa sir culus buu hayaa ninkii maanta wuxuu ku jiraa dhakhtarka la yiraahdo المستشفى السوداني دخترك السودان لا يرحض الجبوتي كلها هاي دخترك اس اون لا كانوا قفكي سي سعودي لا تخلص هي دوله جيبوتي ادريس مرغانيكا وحو لا يرحض وا كنز وحكيت استراتيجيه واسرارته اقل كمدحوينها جيبوتي اسماعيل عمر يخضر حيد اي هيان نيكا حجينيه وها دد بدن اوغا تخلصي مانتا سرت فهد لو ديلي اسغا يا بدباديه مركا فهد وحو ني شيغاي qaar kamida xukuumadda Jabuuti baa badbaadiyay wuri war cad waxaan ku hayaa in uu badbaadiyay ninka la Xasan Saciid Xasan Saciid waa ninka xukuma sirdoonka Jabuuti asdaasta ninkaasi wuxuu markuu baqlay ninkii mukhaabaraadka ahaa ee dalka Soomaaliya ayaa ku xaniban mataarka Jabuuti wuxuu yimid mataarkii wuxuu riyaa haysta waxa lagu waxaa haysta Cabdilaahi Cabdi ninka la booliska xukuma oo muxuu haystaa waxaa loo sheegay wixii dadka loo sheego ah diyaaradda xun iyo waxan baa kharaabay waxan wuxuu hayaa warka ka soo baxay dawladda Turkiga oo dhahday diyaaradda oo dhamaan dadkii rakaabka sida waa inay ku soo noqoto wadanka Turkiga markaas wuxuu yiri waxaan hayaa warkan oo iga soo gaaray safaaradda Turkiga waxaa muhiim ah wasiirka arrimaha dibadda wixii oo dhan waxaa muhiim ah in ninka la sii daayo arrintaasina waxaa cirka ku shaleeray wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo gaarsiisay Jabuuti Turkiyana gaarsiisay amniga Fahad inay mas'uul ka yihiin Turkiga iyo Jabuuti marka ninkii khadki waa ka baxay ma Cabdilaahi Cabdi laakiin Cabdilaahi Cabdi wuxuu hayaa sheekadii dhex martay inay imaaraadku imato inay qaadato in la sumeeyo sirraadkii la dhigay iyo in la dilo oo lagu dilo maartay hoteelada Jabuuti ka mid ah intaas oo dhari waxay sirdoodkii la dhigaa number 1 number 2 number 3 APC baad waxaa fashiliyay ninka mukhaabaraadka Jabuuti xukuma oo Xasan Saciid la yiraahdo waxaa fashiliyay ninka la yiraahdo Casilmadu waa loo yaqaana waxaa fashiliyay wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadna ay warkii Soomaaliya warkii Turkiga u yimaadeen waxaa fashiliyay oo kaleeto dawladda Soomaaliya oo kor u qaaday oo tiri ninka mas'uuliyadiisa waxa mas'uulka ta yaka okay marka arrimaha uu soo bandhigay waxa weeyaan Fahad wuxuu yahay maanta waa keyd sir oo laba lugood oo socda waa keyd istaraatiiji ah wuxuu hayaa khilaafkii Kenya iyo Soomaaliya intuu leeyahay hadduu ka bilaabmay ninka quraasi sir ah waxa weeyaan ikraam tahliil ilaahay naxariista jannaha siiyo haddii ay dhimatay weeye dambigana ha dhaafo waxa weeyaan ikhwaani fillah anu markii ikraam la waayay waxaan ka hadlay ikraam iyo dilay iyay maslaxadii ugu jirta ikraam inay disho waa sheegay mukhaabaraadku way dili karaan qaar dawladda ku dhex jira oo ka horjeeda dawladda Farmaajo way dili karaan waxa kale oo dili kara dad dibadda ah oo inay laaqaan doonaya dawladda iyo gudaha inay laaqaan doonaya waxa kale oo dili kara dad kaleeto oo inta mid aan ahayn marka maxaa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay wax loo yaqaano albaxsul jinaa'i البحث الجنائي هو محي إن كريمنال كدعي لبارو وحابارة ضد ليرادو الباحثون في الجنات دنبيضة ضد بابارة ضد كبارة دنبيضة وحي إيجان iyaa kule maslaxad inay gabadhan dilaan kadibna waa la baadhaa waxa lagu baadhaa wax dhado si muhaayida waxaana la soo weydiiyay as'ila musbaqa su'aalo hore waxaana la doonaa khayaal baa la sameeyaa intaha la furaa maxaa dhici kara oo arintan ku meersan iyaa la eega waxaa laga saaraa caatifada diiniga wadaadada qaar leeyihiin qofkii qof dila dadkoo dhan buu dilay waxani waa qadiyad wadani ah waa laga saaraa caatifada diiniga iyo waa la dilay waxa marka ay dhammaatay la garto qofkii dilay magtiba laga qaadaya amba waa la dilaya si sharciyadu tiri waxa kaloo laga saaraa caatifada qabaliga qowmiga iyo qabaliga waa laga saaraa waxa kaloo laga saaraa caatifada siyaasiga maxaa yeelay arintani arin siyaasiya maaha waa arin qanuuni ah waa arin qowmi ah gabadh ka shaqaynaysay sirdoonka Soomaaliya ayaa la dilay oo ahayd waliba sargaalad waxaa dilay lama garanayo okay laakiin waxaa la garanayaa in aan la dilay wuxuu soo bandhigay nin kale raada Fahad Yaasiin ayaa dilay wuxuu tuhmay sida isagana loo tuhunsan yahay wuxuu tuhmay ra'iisul wasaaraha wuxuu tuhmay Mahad Salaad oo iminka meeshii uu jooga ayuu tuhmay ragga uu tuhmay ra'iisul wasaaraha waa nin culus maxaa culuska ugu wacan laba arrimood oo aad iyo aad u istaraatiiji kow waa ninka ka takhallusay farmaajo bikulli maa tacni alkalimatu min macnan waxa farmaajo ka takhallusay ee madaxtinimadiisii u dhameeyey waa isaga weeyaan marka nin caadi maaha nin tusbax iska siita maaha nin maaha iska miskiin oo basiita maaha waa nin culus weeyaan labo waxaa khatarnimo ku tusaya waxaa khatarnimo ku tusaya doorashada dhan siduu u hogaamiyey isaga oo kala baxsaday doorashada maaratay uu siiyey fursadii ninka la dhahdo maaratay Axmed Madoobe uu siiyey fursadii ninka la dhahdo Saciid Dani laakiin uu ka qadiyey fursadii inta badan ninka la dhahdo iyo Farmaajo wuxuuna isku dayay in uu ninka la dhahdo maxaa dhahdaa Fahad Yaasiin uu ka dheereeyo inuu taasiir ku yeesho doorashadii idan nabad iyo nolol wuxuu geliyey waxa dhahdaa xasharahum fi zaawiya zaawiyadu ku xidhay isagaana xambaartay dowladnimadii wuxuuna ku xambaartay waxyaalo fara badan oo u baahan inaa waqtiga aan ka sheekeyno okay ninkaasi waa nin khatar ninkaasi muxuu sameeyey markaa ninkaasi wuxuu booqasho ku tagay wadannada ugu khatarsan ee la dagaalama waxa loo yaqaano kacaanada kow wuxuu booqasho khatar oo ku tagay masar markuu ka soo laamay masar tallaabada ugu horreysuu qaaday waan ka sheekay doonaa wuxuu booqasho ku tagay imaaraadka dhowr goor buu tagay imaaraadka markuu ka soo laamayna tallaabooyin buu qaaday okay inuu khatar yahay waxaa ku tusaya waxa weeyaan arrimahaas baa ku tusaysa muxuu sameeyey sheekhu muxuu sameeyey muxuu u tuhmay muxuu u soo geliyey dagaal siyaasadeed baa ka dhexeeya isagu wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waxaa dilay qoladaasi okay isaguna wuxuu yidhi anigu ma dilin isagaaba dilay idan waxaa jira wax dhada ittihaamaad mutabaadala labaduba waxay isku soo yaadirayaan maxay way istuhmayaan kana uu tuhmay kana uu tuhmay okay kani waxaa la weydiinayaa maxaad haysaa maragyo caddaynaya in uu dilay Fahad Yaasiin li'annahu waa qowl inshaa'iya hadal weeyaan waxaa dilay Fahad Yaasiin siduu dilay halkuu ku dilay maxaa daliil ah maxaa marag ah maxaan la taaban karaa ilaan dadka baaxisiinta junaadka ee dambi baarayaashu ma raacaan waxa hadalka xataa waxaa laga munuucaa inay idaacadaha dhegaystaan telefishinada dhegaystaan suuqa waxa lagu leeyahay dhegaystaan dhagahay ka laabtaan waa inay ku socdaan sida maaratay gaari faraska waa inay ku socdaan xaqaa'iqda uun okay arrintaasi isaaburi Fahad wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha ka dambeeyey waxaana kala shaqeeyay cadaala waxaana gacanta ku lahaa ninka la dhahdo Mahad Salaad su'aashu waxa weeyaan min ayna laka haadihi aladilla waxa buu soo bandhigay laakiin wuxuu yidhi adillada waxaan ku bandhigi doonaa meel meeshaas wuxuu yidhi waa laba meelood iminka kow waxaan u bandhigi doonaa meesha la dhahdo amniga qowmiga ee wadanka labo maxkamadda haddii laga yeedho ma diidayo mamnuuc maxkamadda loo diidi ka wuli idan waxa weeyaan meeshaan oo ku bandhigi doonaa wuli marka maxaa laga rabaa isagana waxaa laga rabaa adilla cad ra'iisul wasaaraha oo nin culus ah ayuu tuhmay wuxuu tuhmay ninka wasiirka cadaala wuxuu tuhmay ninka maanta mukhaabaraadka isaga meeshiisii fadhiistay muxuu ku tuhmay inay ikraam tahliil dileen ikraam tahliil dilkeegu waa problem laakiin wax ka weyn baa jiro halka dambe yaala arrintaasi marka khatartu waxa weeyaan ikhwaani fillah waxyaalada cajiibka waxa kamid ah markii la raba in laga takhaluso isaga wuxuu sheegay in ay ka shaqeynayeen shan qolo كو waxaa ka shaqeeyay ra'iisul wasaaraha waxaa kala shaqeeyay ra'iisul wasaaraha waa lambar 1 lambar 2 waxaa kala shaqeeyay buu ra'iisul wasaaraha mukhaabaradka maartay dalka Soomaaliya meeshuu ka shaqeyn jiray 3 waxaa kala shaqeeyay safaaradda Djibouti 4 waxaa kala shaqeysay dawladda isagu ma sheegin ana sheegaya dawladda Imaaraadka 5 waxaa ka shaqeysay nin kale raado Cabdillaahi Yuusuf Cabdillaahi Cabdi oo xukuma booliska Djibouti ka ah maartay hogaamiye amnigiisu ilaalinaya noloshiisu ilaalinaya sumcadiisu ilaalinaya intaas oo dhan buu dhowraya okay intaas waa ka baxay su'aal khataran ka hadlaya marka aad u fiirsatid hadalkiisi ninkan maxaa run aha maxaa been aha maxaa xaqiiqa ah maxaa xaqiiqa ahayn saddex qaacidaan isiraya alqaacidadu kood wax weeyaan anigu muhiim ma aha inuu been sheegay iyo inuu run sheegay macna ay sheegsan ma jiraan daliil baa soo yaraa wuxuu yiri daliil baan ka doonayaa waxa laga yiri daliil baan ka doonayaa daliilka ay xukuma daliilku ma aha gabadhu niisna ka shaqeynayso niisna dishay raxmatullaahi calayha ma aha daliil waxaasi daliilku ma aha waxa weeyaan waxaa dilay ma salaad daliil ma waxaasi ra'iisul wasaaraha dilay daliil ma waa hadal hadalkuna waa hadal macna ma leh laabudda min daliil wa inuu marag yeesho marag ma hayna ilaaminka هي دلي مرق معنا مرك هذا الكيسو مهم وكنا قرية مركو مرق على تكيان لابو وحكر أو مهمة أنا أكتر وحى مهمة قفك هلا يتولي هاي مهمة ويا ومهم وا لكن وحى مهمة بروك هلا صدح أنا مهمة معها قفك ومعارض صعب كانوا تبي يو محافظة صعب كانوا تبي أنا وحوي مشاكل صعب كا وحوي مشاكل أم بطون أم بهتمين يلجر أم بيجر أكتاد وإبر ساوية زيرو معنى أي لا دهم يجرو وحبني ما كرر ليس معنى قبل ناقص لكن أنا وحوحي ترى يا محي وحوحي ترى حقيقة دي اللي قارو